مامن فاسلة أو دكار يدلك على أيوة ما هرر ما هقدير تلي حجارة وقلاف وين كده حوريه وقانك كوحاه وانتا حبنا كتر سنة أرجح سيد أول شيئين يكسو قنيهين لاس عانود باش عالم كو تاقيرتي هول قلك عيدان كسومالي لان اي ورر كيو قدن بيا حالة قبل كسول قضا بدا عصايا داون دون تان داودا دي اي تامر كيو غوري سو جنال كو كسو غارو سبسكرايب زار داودا نقصو بير هل كان معان كو كسو كتبين دون ورر كيو قدن بيا قوش عيد مدى قرنكا جابتا هو انتا قلا دوان فرما دقال كلو غارسيي قولي هي دق دقاقيدي داوود قيبتا راهدان aragtida sigaar ah inoo gureeb hagaag tali xijaar ayaa khilaaf xoogan ka dhaxwareey hoggaanka hoonta isagoo maalmihii u dambeeyay ku sugnay magaalada Lascaanood tali hore ciidanka booliska Soomaaliya sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Lascaanood ayaa bilaabay inuu khilaaf ka dhaxwareeyo hoggaanka kooxaha hoonta xijaar oo taageersan farmaajo ayaa qayb ka ah xubnaha doonaya duminta qaranimada Soomaaliland sadaradeed hadda wuxuu ku sugan yahay Lascaanood oo u tagay inuu ka abaabulo xubnaha hoonta balse taas beddelkeed markii ay qorshuhu sidaa haa u isbedelay waxa bilaawday khilaaf ee kala aragti duwanaanshiyo waayigu ugu bariyay xubnaha hoonta ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan gaadiid dabaaban iyo sidoo kale askar tiro badan ayaa maalinkii ugu horeeyay lagu soo dhaweeyay waxaase xigtay inuu khilaaf ka dhinacyada ka jira Lascaanood uu dhinac ka raacay Cabdi Xasan Maxamed Xijaar xijaar damciisa ugu weyn waa in la dagaalo Soomaaliland waxaase intaas u sii dheer inuu doonayo in xukunka SST uu qabsado taas oo uu ku doonayo inuu ku qabsado maadaama isaga sargaal ciidan oo muddo dheer ciidanka ku jira uu yahay uu qorsheynayo in ciidamo badan uu ku dhaxwaabusho gudaha Lascaanood waxaase arrintii khilaafku dhaxda ka galay tahay Cabdi Madoobe iyo Cabdul Qadir Firdiye hoggaamiyaha wax loogu yeeray SST oo xijaar uu dhaxda ka galay xijaar ayaa labada dhinacba u kala shiraya waxaana si gaar ah xogta inuu ku ogaanay inuu dhinac raacsan yahay oo ah Cabdi Madoobe xijaar waxa uu taageersan yahay Cabdi Madoobe oo uu doonayo inuu ku hoggaamiyo inuu xukunka isagu uu taliyo isagoo doonaya in damacyada gaarka ee Cabdi Madoobe uu hirgeliyo taasoo u muuqata xijaar damciisa ugu weyn uu yahay in xitaa uu la dagaalo Puntland uu SSC kaligiis uu taago damacaas ayaa khilaaf xoogan ka dhaxwareey xubnaha garaadada iyo askarta Lascaanood waxaana xogtu ku ogaanay in badankoodu ay diidan yihiin sida hadda ay wax ugu socdaan magaalada Lascaanood damcooda waxa uu yahay xijaar iyo kooxdiisii farmaajeen nabadii nolol in magaalada Lascaanood Soomaaliland laga saaro Puntland laga saaro oo ay noqoto magaalo laga abaabulo qorshaha argagixisada oo kooxdaas lagu eedeyn jiray inay taageersan tahay arintaas ayaa keentay in khilaafka xijaar uu ka dhaxwareeyo xubnaha SSC uu xoogeysto magaalada ayuu ku daafureegaya ciidamo tiro badan ayuu haystaa sida xogteenu ku ogaanay inta booliska Soomaaliya uu haystay xijaar waxa uu qoray askari saraakiil tiro badan oo beesha dhulbaanta kuwaasoo tababaro ku soo qaatay waddamo kala duwan badankood hadda waxa uu ugu yeeray magaalada Lascaanood halkaas ayay tageen waxaana uu doonayaa inay la garab noqdaan isaga oo ay khilaafka dhinacyada dhinac ka noqdaan Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waa sargaal ka tirsanaa kaligii taliskiisii aad barre muddo dheer ayuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga farmaajo ayaa markii dambe u wareejiyay booliiska oo taliyay booliiska ayuu noqday waxa uu beesha dhulbaanta u abaabulay askari saraakiil badan inuu u qoray muddadaas isagoo damcood ugu weyn uu ahaa inay maalin un duulaan ku qaadaan Soomaaliland tababarada iyo askarta la qodayo si gaar ayuu xijaar u siin jiray beeshiisa damciisana waxa uu keliya indhaha ku hayay Lascaanood oo uu doonayo in maalin un xukunkeeda uu qabsado sida muuqata xukun qabashadiisa ayaa hadda soo baxday waxaana uu bannaanka keenay damac walba uu damacsan yahay oo ah in magaalada Lascaanood uu dhexgeliyo harka dowladnimadan uu diido iyadoo uu garab ka dhiganayo Cabdi Madoobe oo ka mid ah xubnaha argagixisada taageerta kuna sugan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool khilaaf xoogan ayaa hadda ka jira gudaha Lascaanood xubnaha Cabdi Madoobe iyo Cabdul Qadir Firdiye ayaa khilaafkoodu u ahaa kolkii hore mid soo jirtay garaadada ayaa la kala safan oo midba dhinac ayuu taageersan yahay Cabdi Madoobe iyo kooxdiisana hadda dhinacyadaas ayay qayb ka noqdeen sida muuqata oo Cabdi Madoobe wuxuu si gaar ah u doonayaa inuu la safto dhinacan xijaar halka Cabdul Qadir Firdiye uu doonayo in saanad iyo hub uu ku helo Puntland lala dagaalo Cabdi Madoobe sida hore ayaan u tabinay Cabdi Madoobe waxa uu ka badbaaday shirqol dil oo ay damacsanaayeen xubnaha Cabdul Qadir firdiye Cabdi Rashid Qawowe oo beesha majaarteena ahna taliyaha banduulkii hore ee ciidanka koofiya casta
madaxtooyada Puntland aan kuwa hadda sida gaarka ah Puntland ay ugu halgalisay magaalada Lascaanood danaha gaarka ee hoggaamiyaha fashilmay Saciid danina ka fulinaya magaalada Lascaan ee xarunta gobolka Sool Cabdi Xasan Maxamed Xijaar wuxuu ku hoyanayaa guriyo si gaar ah ay u ilaaliyaan ciidamo ka amar qaata Cabdi Madoobe waxaana hadda ay xogtu ku ogaanay in Xijaar oo ah sargaal ciidan uu kaga abud badnaan karo Lascaanood Cabdul Qaadir Furdiye taas oo khilaafka xubnaha hoonta dhexdooda sii xoojinaysa لنا عكلا حبنا كتر سنة الجحسد على الشباب أي اللوغادين يكسو غيهين لاس عانو حبنا هاس بدون كود وحي كتر سيين قوح للشباب يكسو عرارتي كونفورت الصوماليا كونفورت الصوماليا وحا كسو عدا وجيق لباد اي هول غالك عربترا الجحسد جيسك أفريكا شباب وها وضمتو قوين اي كونفورت الصوماليا يا مركن دونيا اني اسو وريغان وقويغا تاسو كدغان ان دمعيدو دو قوة وين ويهاي اني اكو فشليان اما با اي فشليان قرشان كستو كوح دو دوني سو waxaa uu ii sheegay xogta inuu ku ogaanay saraakiisha sirdoonka in ay xubnaha shabaabka ee hadda ka baxay koonfurta kuwii ugu waaweynaa uu ku jiraan dhanka Lascaanood Soomaaliland kol hore waxay sheegtay in Fuad Maxamed Qalaf Shangale oo ka mid ahaa golihii shuurada kooxda argagixisada Al-Shabaab oo uu u dhashay beesha Majeerteen uu ka soo tallaabay koonfurta Puntland ayaa ka caawisay inuu sii gudbo maadaama nin Majeerteen uu yahay waxay u ogolaadeen inuu u gudbo dhankaas iyo Lascaanood taasoo ka dhigan in dabiciisa ugu weyn uu yahay in la burburiyo Soomaaliland sirdoonada caalamku waxay hubaan in argagixisada Lascaanood kaliya aanay ahayn kuwa Soomaaliland diidan balse yihiin kuwa xidhaa wadamada geeska isku fidinaya baasha caalamkuna waxay taageeraysaa howlgalka oo ciidanka ayay marba goob walba ku taageerayaan sida muuqata baasha caalamka waxay si cad u sheegtay inaysan ogolaan doonin cid kasta oo ku soo duusha qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay taageerayso sida ay Soomaaliland howlgalkaas u soo afjarayso garbahaas oo dhan Soomaaliland waa kuwa haysato oo xilligan duulaanka ku qaadayso laguna dirirayo argagixisadaas qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland ku soo duushay Fuad Shangale sida xogta inuu ku ogaanay waxaa la socday ilaa iyo horin ciidan ah oo boqol kor u dhaafaya kuwaas oo ka mid ah argagixisada kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan kuna sugan bartamaha Lascaanood hadda xogta inuu ogaanay Fuad Shangale wuxuu ku jiraa gudaha Lascaanood argagixisada iyo sidoo kale xubnaha suwanta ayaa garab siinaya waa abaanduulin in dagaalgeliyaha waxa uu awoodaa inuu ciidamo badan qoro sababta ay Majeerteen ku soo gudbiyeen ayaa taasi ah hadda argagixisadaas waxay damacoodu fashilmi karaa marka sirdoonada caalamka sirdoonkooda ay ka howlgeliyaan magaalada Lascaanood oo hadda noqonaysa wadumta argagixisada Soomaaliya magaalada Soomaaliland waa ay diidan tahay inay noqoto goob argagixiso cid walba oo ku soo duusha qaranimada madaxbanaanida dowladda ee jamhuuriyadda Soomaalilandna waxay Soomaaliland kula dagaalaysaa goob walba oo ka yimaado hadda waxaa muuqanaysa in howlgalkii ugu dambeeyey ee lagula dirirayo xubnahaas la qaado iyadoo howlgalkaas ay ka caawinayaan Soomaaliland dowladaha dariska sida Jabuuti dowladda Itoobiya oo sirdoonkoodu xoogan yahay Kenya iyo wadamada caalamka ee Soomaaliland sida xoogan u taageera nabadgelyo daawadeed.